tan iyo intii uu soo shaacabaxay xanuunkan dunida saameeyay waxaa soo ifbaxaya aragtiyo macquul ah oo ka dhan ah teenooyinka isgaarsiinta ee ku shaqeeya hanaanka jiilka shanaad ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano 5G kuwaas oo xaraarada siiya telefoonka gacanta ee ay isticmaalaan shirkadaha isgaarsiinta ee dunida. aragtiyahan ayaa sheegaya in uu xanuunkan COVID-19 ka bilaabmay adeegan jiilka shanaad ee 5G kaasi oo laga qariyay dunida iyo caalamkan aynu ku noolahay. xidhiidhka rasmiga ah ee ka dhaxeeya adeega jiilka shanaad ee 5G iyo cudurka coronavirus waxaa ka hadlay saynisyahano tiro badan oo ku kala nool dunida, sida ku cad warbixino iyo xog baadhis uu sameeyay wargeyska New York Times. khubarada caalamka ee baadhaysa xanuunkan ayaa tiro beelay waxaana ay u sibir saarayaan inuu ka bilaabmay corona adeega 5G balse ay marin habaabin tahay sheegashada Shiinaha ee fiidmeertu inay bilowday fiditaanka xanuunkan. sarkaal ka shaqaynayay shirkadii isgaarsiineed ee Vodafone oo si qoto dheer u sharaxay qorshaha bilowga xanuunkan ee adeega 5G ayaa tilmaamay in radiationka xawaarihiisu ka badan yahay awoodda difaaca ee bini'aadamku sababtay COVID-19 kaasi oo ah adeega 4G oo la tabajibaaray. Habirkan ayaa yiri sida tan to accept, but let me tell you categorically, factually and scientifically, coronavirus is not the problem. It is questionable whether it is even a contagion in the context of a disease that is spreading from person to person. What we're seeing are symptoms of a virus. What we are not aware of what's causing those symptoms. So this has nothing to do with a biological warfare or any other kind of stuff that you might be hearing swirling around on the internet. What this is our bodies reacting to what is known as radio spectrum radiation. waxa cajiib ah marka ay timaado coronavirus inay dadka u qaadan waa ku noqon doonto, laakiin aan idin sheego xaqiiqo ahaan saynis ahaan iyo qayb ahaanba mushkiladu ma aha coronavirus. calaamatu su'aal ayaa xataa ilaa hadda saaran inuu yahay contagion ama wax la kala qaado oo qofba uu qof kale u gudbin karo ama qaadsin karo. waxaynu arkaynaa waa calaamado virus waxa aynaan ilaa hadda hubin ee isweydiinta mudanina waa waxa keenaya calaamadahan ama se sababaya. marka waxaan idin sheegayaa arintani wax lug ah kuma laha haba yaraatee biological war dagaalka laba geesoodka ah ama wax kale oo dhan oo maanta bulshadu iskula dhex marayso baraha bulshada, which I now do, and I want to be able to explain that to you. So what is happening, there is a deliberate strategy to roll out 5G, which is the 5th generation internet radio spectrum frequencies that enable mobile phones, smartphones, and all devices to function on a much faster processing ability. And with the introduction of AI and artificial intelligence and the Internet of Things, where all devices will be connected, so whether it's your car, whether it's your phone, whether it's your refrigerator, whether it's your electricity in your house, it's all going to be on a smart grid. Effectively a type of matrix, unfortunately. Sorry to use that term. So what is happening is that this technology has to be rolled out globally. My company that I used to work for, as they're running their largest worldwide business unit, is Vodafone. Vodafone are in partnership with Huawei or Huawei, whatever you call them, a Chinese telecoms company. And they have been rolling out systematic 5G implementation in multiple locations. What's the relevance? The frequency that they're using, and I also ran a telecoms company back in 2010 through to 2013-14, some of you will be aware, that specialized in radio spectrum, this is the ability to take external signals from satellites into buildings. And so that the frequency that you experience and power on your phone is... coronavirus waa jidhkeena oo ka jawaabaya waxa loo yaqaano radio spectrum radiation, maayado qulqul awoodeed oo hub ah oo jidhka dhex maraya. waxaan adduunka ka socda waqti xaadirkan aan nool lahay waxaa keenaya tartanka dawladaha sheegta inay horu mareen iyagoo ku beeratamaya sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda xawaaraha ee internetka iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada jiilka shanaad ee 5G. haddaba baahidan waxaa keentay in wax kasta loo isticmaalay kombuyuutar sida adeega baabuurta, dhaqaalaha, caafimaadka, ciidamada, isgaarsiinta, iibka iyo sarifka.
arrintan waxaa dheer in la isku dayayo sidii looga maarmi lahaa shaqadii bini'aadamku qaban lahaa taasoo loogu talagalay inuu fuliyo waxa loo yaqaan robot artificial intelligence kaasi oo ku shaqaynaya internetka jiilka shanaad ee 5G. 5G wuxuu fallaadho ka qaadanayaa satellite-ka marka la soo gelinayo guryaha waxaana aad u sareeya frequency-giisa iyadoo adeegan loogu talagalay in wadada kaliya lagu isticmaalo. 5G wuxuu wax aan badnayn ka hooseeyaa hubka waxgumaada balse runta lama qaato waana qaraadhahay markuu u soo dhawaado bini'aadamka wuxuu burburinayaa unugyada difaaca ee bini'aadamka waxaana awoodiisa sidan ka dhigay kadib markii adeega 4G la tobanjibaaray. So what's happening, sorry for the detail but this is going to take a bit of time, what is happening is that 5G, the frequency and the power, which is 10 times more powerful than 4G, is reacting adversely with human cells, causing cells in our bodies to be poisoned, toxic, and our natural defense mechanism is pushing out that toxicity in the form of a virus. So what you're seeing is